كيفك قف واسمع غريجر فثلاثة نصحاب وكفتن مايا أنا وصيحنا مركي yes. أنصح له إيمانا ويسوع قاتم مايا بكيفك يسوع خوانا تقول لحد تجيان يا خورك بحال بوسي يوديان أي وحرين باب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أنا خيرتي بحرنا ونادين سلامي ومركلة إي مقال عصب ilaha ma had iska lamaanta afartan lagu kulmiyay janaalka inaan ka soo wada muuqano wa fiidiyogii ugu dambeeyay saaxiibadeeda si wada jir ah anagu wada fariino aan u wada duubaneyno waxa garabkayga midig fadhiye fadil dhankan bidix waxa iga xigan labada lijan ana kala dhicin kiincida iyo waliba opera cade xidiga qosolka hey runtii caawa emotional kayga ma aqaan sida uu yahay markii tikidka aan soo jaranay xaaladeeda caafimaad iyo niyadeeda oo okay ahayd balse markii la dhahay wad baxaysa caawa runtii ma aqaan niyadeeda sida ay tahay ee markii hore waxaan soo dhaweynayaa een fadil een asaf babji assalaamu aarto markii hore een waxa waay saaxiibkii babji in muddo aarto bil wanaal raaxaysan faahfaahinta oo baashaalay waxa waay dad badan oo kala bartay dad oo bartay waxa waay meel baa tag dad waxa waay qofka barnaysan faahfaahinta fiican markii waxa kulay buraad ilaahay nabad ku geeyo insha Allah oo salaawo dad aan faahfaahinta waay intan keen ciida iyo opera aan u dhiibin mikrofoonka yeah een waa wada joognay waxaad iga baratay dabeecad ahaan awalna maxaad iga aaminsaneed markii aan ka tagayse maxaad igu xiisi doontaa wallahi horta aan baa kum sheegayo ani tiid markaas ka hadlaya ani qofku ma aragtay aan isfahmino waa la socdo qof aan isfahmin mise socon karno sawma tilada waxa waa was daw socona wax walba isla qabsanaa because qof wanaagsan aad tahay brother inta kaga jeedan faanti adiya hadii maanta aan wanaagsanaan inta min soo gaarin baan mar kale yaaleen een teda kale oo kale waxa rabay muqdisho wax ka socdo xitaa waa dagaal marka ayagana waxa leeyahay ilaahay ma aragtay badbaadiyo insha Allah waxa way meel walba dhibaato ka jirta maartay ilaahay badbaadiyo ilaahay aamiin een keen ciidda marka hore soo dhawo yes saaxiibta qaliga dhammaantuna salaamti raajina kulliga naftaad qabtiin inta sabirka ku soo gudbo amarta aad dareen kartid oo maanta sam sam fadi shaqada falaara raac fantin marka marka dad isugu soo gudbarto walaalkay safar salaam horta safar qof safar ay maanta dibkiisa ma yaro safar noo iska dib badan yahay marka walaalkay safar salaam aan ku dhila inta safarka marka kasoo noqdana horta ani ahaan like su'aasha fadi la BDC ana kasoo dhagala safiican marka horta ana waxa ku xiis doon waxa waa dibka aniga dhibay safan safiican weeki oo inta badan inta bukeef marka la dheereeyo dadka soo jabaan ilaa xargo meel soo dagaalaya ana ninka waa xusuusana waxa waa in like bukeefka qof waa asba agreejir fa talaasna saxaab waa kaftan waay ana wasiixna markii aan saxdo iimaana way isoo gaato maayaan bukeefkii soo qawana tawi lixdii geeyaan ee qorka bahal boosi igu deeyaan ay wixraayeen bab dusaan okay ani maxaad iga aaminsaneed maxaa siga aragtay horta ani before ani intaan kulmin like waxa ka aaminsanaay way aan waxa ka aaminsanaay inta badan qof like youtube aan marka la joogaa ka hadla qof oo inta badan jecelayno videos sameeyo sax like markaana like anti maadi aanagana soo raagishay koos waxa taa qof shaqo maanta la soo jeedo kanaal sameeyay hard worker oo infant yes waan kugu sii dhigay soo maalaad video aan noqon ay video yes saasna aga hard worker ma aan ka dhaxgalo waxaan balan qaadayaa caawa hadii naftan ilaahay igu abuurtay oo awalba amaanada igu ahayd inta aanan loo imaanin in video aan ku bilaabo Malaysia inta cimriga ka dhimana aan doobi doono maalintan dhinto ama bas safka ay qabsadaan bas aad ku wiin kartaan challenge iyo waxyaabaha qosoo ka ahaa inta ka horeeso wax walba oo wanaagsan wana dii soo gudbinaya janaalka adinka ila leh yes hey aber en abera na horta assalamu alaykum dhamaan asxaabta babjay babjay horta ma ahan qof naga yar waa qof agteena qiimo weyn ku leh baba horta ma sha Allah horta inta bilood ana la joogtay waxaana la noqotay inay sanadooyin badan nala joogtay shakhsi walba horta meeshan asbarno waxaan ka aragnaa naga wanaag ah yes qofkii wanaagsan aragno waxaan jecelnaa inaa soo dhaweysano marka baba asigana wuxuu ku dadaalay inuu asigana soo jiito oo wanaagiisa na tusiyo horta waa ka xumahay safarkaaga waxaan ku leeyahay safar salaama ilbanow ku xun koos inaan ma jecelin inaan aniga tagtin faant laakiin insha Allah
nolol oo weligay ahaamin jirayna waa ka bartay shalay maasha allah horta waxa waaye legend shalay aniga idinka dhex galaya saaxiibkayga oo beero iska xishoona shalay waxaa jirtay xaaskayga iyo cunuga caloosha ku jira iyo ilmaha kale aniga u adeegaayo markaasuu su-aal i weydiiyey wuxuu yidhi saaxiibow waxaan o dhan maxaa u sameynaa dadka qaar iyagoo waxaan sameynaya ma arkin markaasaa waxaan ugu jawaabay markaad noqoto aabo aad fahmi doontaa maanta waxaan aniga aan sameynaayo waxaa dhacday hadda ka hor aniga markii aan guursanayay gabadhaan hadda aan qabo waxba ma haysanin kadib dad baraha bulshada ku jiro caan ah mid ka mid ahaan u tagay waxaan dhahay inaan guursadaan rabaa gabadhaasaan doonanoyaa qofkaas magaciisa ma sheegaayey niyo waxaan dhahay lacagaan ku guursada ma haysta niyo maanta i garab qabo adigaana rag ah oo maantana wax haysto oona i fahmaayo qofkii wuu ibilay wuxuu yidhi beri maadaama arooskaaga yahay lacag $500 ku siinaa wixii markaas oo ciddan wax u geey waxna jiif ku dhigo kadib qofkii telefoonkii aan ka wacay iga qaban waa ku celiyo iga qaban qof dhiban aniga waaye dada isugaayo gabadha aabaheed allah u naxariista hoteel igu sugaayay markaas anigana xaaladeeda aad bay usii xumaatay qof kaloo aan wax weydiisan lahaa hadaan sii jiri laheedna asaga wuxuu yidhi anaa beri ku siinaya ka jiifo kadib waxaa dhacday in gabadhii ay soo dhaa dadka dhan way ku waxyaran yihiin maxaa dhacay ma imaadid markaasaan u sheegay waxaan dhahay baayo saasaa jirto qofkii aan wax ka sugayna telefoonku iga dansaday waxaan gacanta ku hayna malahan markaasaa waxay dhahday hal saac camal jaans isiiya dhahday isug sii madadaal anaa kuu imaanaa way baxda bakaari aaday katiin dahab iyada in laheyd ee soo gaday katiinkii soo gaday lacagtay kasoo bixisay ii keento waxay dhahday lacagtan qaad u geeya dhahday ciddeeda jeefkii wax dhanna anaada baraayo marka noloshaas qofkii i baray dhibkii iigu sabray anigu xaaladan ku jiray iqaatay roob iyadoo da-aysa ee iximbaartay dusha isaaratay hooyii aab wax walba iga dhigatay familkeeda iiga soo gooday aabaheeda mas-uuliyadda dusha iga saaray owlaad maanta afar gaaraya kii afraad caloosha ay ku wado hooyadooda ah haddii aniga evan daraad fiidio iga soo fartay xataa i dhahday cadowgaagaa jiro fiidio kaasoo fartay iska ilaali xataa aan hal mar igaga xumaanin qalbigayga ku weyn erey wanaagsan maahina erey xun aanay dhihiinin haddii aan wax helo ma kula taalan ka qarsan kara saaxiib danta igu kaliftay inaan aabo muujiyo inaan ahay iyada usoo baha inaan balwad ka haro iyada usoo baha inaan ficiga la shaqaysta iyada usoo baha horta soomaalideena horta waxaa ku madax adagnahay qof maanta haddii oo qalad walba uu ka dhaco horta ma dhahayaan waxaa qaladaa dhaca waxay jecel yihiin keliya inay dadka washamsiga ku qaadaan war maanta haddii qofka wax xumaan aad ka aragto waxaa wanaagsan inaad wanaag ugu bedeshid aa wacdo saan walaal ma kuu fiicno iska bedel laakiin dad waxaa jiro oomaa caadi waaye laakiin wax walba qof walbo social media ku jiro caqabo badan oo la kulmaaya horta babaje waxaa ka xumahay inaad naga tagto inkastoo dumaashin u ku sugeyso ya oo caruurtaadana ku sugaya maasha allah soo wacday waxay dhahda ku aaw ma imaanaysid mi waxaan dhahay waa soo socdaa waa imaana goor ma imaane cilaana saartay biskud waa kuu diyaariyay kaliyada cilaana mina iyada ilahaysano aan cilaanba saaranne maseer ma dareemaay becausenolosha waxay tahay maanta waxaa ka bartay sida oo xaaskaha ula dhaqmaysid iyo caruurtaada ugu farxinaysid maasha allah horta waa kaaga mahad celinaa taas insha allah anagana waa na sugeysaa ina aabo aan noqono saddexdiina oo caruurteena saddexdiina dhalinyaraa tihiin nolosha hadday idin hor leedahay guurka wax laga carara ma aha guurka waa waxa keliya qofka biniaadanka faa'iido u ah wallaahi waxaan hubaa maya waxaan hubaa kiin ciidda haddii noloshaada caqabad ay haysato aad guursato boqorad taaj mahel qalbigeeda aad ka dhisato ani maka hadlaya inaad guursato oo raaxa keliya aad u guursato kama hadlaayo waxaan fiirinayaa qof adiga kaa jecel naftaada haddii aad baahan tahay ilaa aad ka dhirirto qof baahideeda aan ku dareensiinaynin aan ka hadla ani qof kasta iska guursa kama hadlaayo markaad hesha xaas wanaagsan noloshaada hore inay usii socoto ka talinayso
مركز الدريمي قيمة إلى ذا أنا وحنا أحس دونا رمان أصحابته أنا وذا برتاي إن فاضل كين عيدا صعدال أبيرا عمير إن أسد حاجيو أرمهنا أصحاب بدن أو هو ذا أن إسكنا قاني أهد حدنا أنا وذا كلامي إلى هي إن كل مياه ما هاد إسكله إن رش هو يسيس عن إسامي استعجيسه حبي ما أنت أنك بح أنا قف كلا إيمان دانه وعصا صعدا عدنا مودل وبوس كي يجري دانه حرجينا يا قفل بو إيمانه مشان wanaagii at aniga ugu soo dhaweeyseen in at ku soo dhaweeysaan at u muujisaan walaaltinimo iyo kalgacayl inta sadan ka cusanaaya ana qalbigeyga ku weyntihiin nolosheeda qayb kamid ahaatiin waxaad i bartay sida loo shaqeeyo waxaad i bartay sida wax loo editing gareeyo waxaad i bartay ingiriiska qaar sida loogu hadlo waxaad i dhahdeen soco ha istaagin fadhiiso istaaka dad dhacdo macnaha noloshaada wad حتى waxay dhahdeen marka muqdisho tagtid xaalay dardaarankeen wuxuu ahaa hal maana fiidiyo ka baaqan hatta adigu daanan duub fiidiyo waxa taysta asxaab badan wada keen dhamaantood ha kula sameeyaan jaraa tartamida jirta aan asxaabtana u sheegi doono een babji hadda muqdisho dogo waxyaalo badan soo saado oo asxaab kale si diyaari sax masha Allah horta een fikradaha aad wadato insha Allah waxa rajaynayaa inay dadkan ku garab istaagaan kuugu dhiirigeliyaan oo intaasna in ka badan ku sii gaarsiyaan een babuji horta ma aan een qof xun oo agteena ku xun oo qof wanaagsan oo ma sha Allah een oo jecelna inoo dadkiisana oo jecel tusiyo farxad tusiyo een horta ku xumahay magaf ilaa khaladkii dhacay ya ku xunahay marka markii wax uu dhaco wax laga qaata cashir sax cashir ka soo qoon doona birito inaad iska ilaaliso Soomaalida xukuumada ninka raga ah hal jeer god maslaw markuu wada qaniino hal mar hadii uu ku qaniino markaa waa uu ka boodaya waxbaan bartay waxbaan faa'iiday ma qasaarin anaan tiin wax badan bay aniga ii toosay laakiin ari hal faar ali uu soo qabtay adiga faar badan adiga kan ilka oo la siigan iyo ikiga la brandiga marka aan babje waxaan ku leeyahay aan walaalkeena weyn horow si saad dan faan tan midan super salaam saad star family yeah sam jacket jacket la roo habsi ana oo ku sii istaagaan laakiin oo gar aad saad kee qaliga ah ku xis doona saad see you insha Allah was arki doona see you nagis no way insha Allah was arki doona walaalkay abba waxaan tagay basaasa buzeeta kuweyt xebteedana masalla ee naxa Soomaaliya inoo dhibaato ka jirto ilaahay dhibaatada hadii ka qaado aniga waan soo socdaa insha Allah ta'ala wax badan baan bedeli doonaa mar walba waxa ku leeyahay aanu ku sii dardaarmayna hal maalin video laan aan insha Allah ta'ala hal maalin video laan aan doonaa ee su'aal aan ku diinaa u soo laabanay haye ma soo laabanay bidnillaahi kariim hadii ilaahay oo qoro waan soo laabanaya insha Allah in walaalahay qaliga ah safar salaam ay soo dhaadhamantina commentiga igu soo qora wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh bye bye